kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogaha dunida ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa Somaliland oo la sheegay in masaafurinta dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ay ka bilowday gobolka Sanaag xilli toddobaadkan uu ka socday gobolka Sool. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan Somaliland oo sheegtay inay sii wadayso masaafurinteeda iyo waxa beesha caalamku ay ka tiri. Wareerkii ugu dambeeyey madaxweynaha galmudug oo diiday in wadahadal uu la furo ahlu sunna wal jamiica, Azerbaijan iyo dalka Iiraan oo jawaabo kul isweydaarsaday mar kale xiisadda toddobaadkani ka dhex taagnayd oo salka ku haysa taageero Israa'iil ay ka helayso dalka Azerbaijan, wadahadalada diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo dalka Iiraan ma soo afjari karaan xiisadda dagaal ee foosha xun ee dalka Yemen, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barashada xiftiga quraanka kariimka iyo tarbiyadeynta awlaada ee al-iimaan quraan online oo hore looga bartay aqoontaya leh iyo weliba ku barbaarinta ubadka tarbiyadda islaamka, kaasoo sanad walba soo saara arday kala duwan oo daafaha dunida ku nool, kuwaasoo aqoon xeel dheer u yeesha culumta shareecada islaamka iyo weliba xiftiga quraanka kariimka, ayaa sanad dugsiyeedkani waxa uu ogeysiinayaa isla markaana u qaadanayaa arday cusub oo kala joogta dalalka Kanada, Maraykanka, Australia iyo Yurub iyo weliba qaaradda Afrika. Aan ku bilownay xilli Somaliland ay toddobaadkani lasoo dhaafay ay dad ku dhow 2,000 oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ka masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaramada Midoobe, ayaa waxay ku baaqday Somaliland inay isxakamayso isla markaasina xaaladda masaafurida dadkani ay uga sii darayso nolosha boqolaal qof oo awal horeba noloshooda ay la cakirnayd dhibaatada ka dhalatay abaarta iyo sidoo kale cudurka COVID-19 iyo deganaanshalaanta siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Warbixin kooban oo ka soo baxday qarmida Midoobe ayaa la sheegay inay ka walaacsan tahay dadkani Somaliland ay ka masaafurinayso gobolka Sool. Waxay sheegeen inaysan jirin goobo dadkaasi ay dib ugu laabtaan maadaama weli ay ka taagan yihiin goobaha ay ka yimaadeen xaalad colaadeed, waxayna walaac ka muujisay in dib loo celiyo dadkaasi rayidka goobaha weli ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha halkaasi oo dadku weli ay walaac ka qabaan noloshooda. Warbixinada ka imanaya gobolka Sanaag ayaa ku warramaya in sidoo kale ay amar ku bixisay Somaliland in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya la masaafuriyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee u matalaya maamulka koonfur galbeed ayaa shaaca ka qaaday in ay heleen in Somaliland ay u gudbisay dadka ku nool gobolka Sanaag in si la mid ah gobolka Sool ay u masaafuriyaan dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed. Xildhibaanadani ayaa sheegay in muddo dhowr maalin ah loo qabtay dadkani in ay uga baxaan gobolka Sanaag. Xildhibaankani waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku wargelinayaan Somaliland in haddii ay doonayso in goboladeeda kale ay ka masaafuriso dadka ka soo jeeda koonfur galbeed ay siiso waqti ay uga baxaan, islamarkaana si nidaamsan ay dadkooda ugu soo celiyaan. Xildhibaanadani ayaa sidoo kale waxay ku tilmaameen Somaliland inay noqotay koonfur Afrikada ee Soomaaliya, waana meesha ugu horreysay siday sheegeen ee dadka Soomaaliyeed laga masaafuriyo oo dhibaato ay ku qabaan. Sidoo kale xildhibaanadani waxay soo saareen war saxaafadeed ay uga hadlayaan qaabka loo wajahayo sida Somaliland ay ula dhaqantay dadka ka soo jeeda gobollada koonfur galbeed ee Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanadani ay intaa ku dareen alxamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacda. Waxaan halkan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan sidii saaxiibada ay u sheegeen halkan aan ka cambaareynaya falkii foosha xumaa ee ka dhacay Somaliland, maamulka Somaliland ay sameeyeen arrimahaas oo aad iyo aad murug weyn u abuuray falcelin xoog lehna ay ka sameeyeen bulshada ku dhaqan Soomaaliya iyo daafaha adduunka. Aniga waxaan qabaa arrintan South Africadii Soomaaliya inay noqotay Somaliland oo ummaddii daris wadaag iyo xididka la ahayd oo intaa la nooleyd ay intaas dhib ay u geysteen
ay ku sameeyeen fool xumo dad la kala geeyay caruurtoodii iyo hantidoodii iyo maalkooda adduunyo weli lagu ma sheegin Soomaali gudahaan tarxiil ka sameeyna wax waligeed la maqlay ma aha waxaan kala halkan aan kala yaabanahay taliyaha Soomaaliland iyo maamulka Soomaaliland ka sukow aqiladii markay hadlayeen shalay waxay ku hadleen arin aan la yaabay sida aqalka amniga iyo qabilsan ee gudoonku ahaa wuxuu yiri anaga waxaan isku ogeyn in xirada ay lageeyo hantidoodana loo dhiibo waa aqal Soomaaliyeed ummada laascaano degan aqaladooday ahaayeen waxa la rabeen arinta ay ka dhidhiyaan ay arinta ka sameeyeen taliyaha saldhigan wuxuu yiri arinta waxa baaq noogu soo jeeday ay nooga timid Soomaaliland dhamaan uqaashadii wax garadkeedii aqaladeeday dhahayn arinta fooshaxun in dadkaas oo dhan intaas wax garad ay dhex degan yihiin inay isku raacaan arin aad looga xumaaday ahayd waxa kale oo halkan aan ka soo jeedinaya in deegaanka gobolka Sanaag dadkii ku noolaa loo yeeray la yiri 15 beri gudahood ayaad halkan kaga guureysaan isku diyaar garooba la yiri war heede dadkaas dhulay leeyeen ummad waa isku dhex jirtaa waa isku dhex nooshahay ceeb ma aha waa iska dhex shaqeysa ummada haday idin timid amni iyo shaqo idin ku timid waa dad walaalihiin oo Soomaaliyeed laakiin falkan dhacdada foosha xun ee adduunyada ay ka gelgelatay wax la yaabo weeye dadka hadaydan xamali karin waxaan idinka codsanaynaa in muddo aasaasan hantidoodii iyo xoolahoodii ay la soo baxaan si sharaf leh oo wanaag ku jirana deegaanadooda u soo gaarsiisan foolximadaad ku soo sameysan caruur laga soo tagay waayela laga soo tagay wax diinta islaamka iyo dhaqanka ummada Soomaaliyeed dadkan waa isku dad isku dub ah isku diin ah isku dad ah isku xidid oo walaali walaal ah weey arinta aadan uga xunnahay xildhibaanadii waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadkii hortaanada jeediyay ummada Soomaaliyeed ee ka gilgilatay ee arintan sheegtay aadi aad baan ugu mahadcelinaynaa oo ka dhidhisay haddana waxaan codsanaynaa in inta idinku dhimaan haddaad maagantihiin haddaba reer Sanaag waad u wacdeen waxaad ahdeen 15 beri gudahood halkan kaga guuraad ahdeen waxaan ka codsanaynaa si sharaf iyo wanaag leh hantidoodii ummadaas in si sharaf leh loo soo galbiyo aad iska soo gudbisaan caalamkana waxaan u sheegaynaa sida saaxiibada ay sheegeen in arintan ay ka dhidhiyaan dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Sool ee Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Jiide ayaa sheegay in maalintii shanaad oo xidhiidha ay wadaan masaafiriinta dadka aan u dhalan gobolka Sool ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dadka ay si nabad ah u masaafiriyeen oo ay ugu celiyeen deegaankoodii wuxuuna ku baaqay madaxweynaha koonfur galbeed in uu la wareego dadkaasi isagoo ka jawaabayay eedeynta uga timi maamulka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Sool ee Soomaaliland wuxuu sheegay in Soomaaliland dadkaasi ay si wanaagsan loo dhaqantay balse maamulka Puntland gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland uu dadka isagu dilo ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sool ee Soomaaliland waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ka falceliyay dadka ay masaafiriyeen oo ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana uu sheegay in amniga Soomaaliland aysan cidna marti uga noqon doonin isla markaana ra'iisul wasaaraha ay ilaaliyaan ciidamada shisheeye intaa waxaa dheer qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda magaalada Laascaanood waxay sheegeen in iyagu ay gacanta ku hayaan goobihii ganacsiga ee dadka la masaafiriyay ayna kala xidhiidhi doonaan dadkaasi meel kasta ay joogaan in hantidooda ay helaan warbixinada kale ee Soomaalidana madaxweynaha Galmudug Axmed Qoroor wuxuu ku gacansaday wadahadallo uu la furo kooxda Al-Sunna wal Jamiica oo dhowaan dib u qabsaday deegaano ka tirsan Galmudug dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo tabinayaa deegaanada waxayna siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen sida loo wajahayo soo rogaal celinta Al-Sunna in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa si buuxda u garab istaagay maamulka Galmudug iyagoo Al-Sunna ku tilmaamay koox jabhad ah oo qabsaday dhul nabad ah oo maamulku uu ka jiro waxayna ugu baaqeen maamulka Galmudug in lagu garab siiyo in la xaqiijiyo amni deegaanada iyo sidoo kale dib soo celinta gacantaasi deegaanada ay qabsadeen Al-Sunna waxaa jira dhowr siyaasi ah oo ka soo jeeda Galmudug oo ku baaqaya in xiisadani lagu xaliyo wadahadal balse Galmudug ayaa u aragtay siyaasiyiintaasi inay yihiin kuwa ka shaqeeyay in Al-Sunna ay dib u soo rogaal celiyaan ugaaska beesha cayr oo markii hore ku baaqay inuu kala dhex galo maamulka Galmudug iyo Al-Sunna ayaa dib uga laabtay mowqifkaasi taas oo loo arkayay in Galmudug ay qaadatay go'aan ah in aysan wadahadal la gelin kooxda Al-Sunna ila wareedyada
ايا حقيقي ان مدحونها قلمة احمد غرغور و اعد او ديدان يهي ان وضا هادال او لقلو كوحداسي او كسو دوشي سيدوك الوراك ايا شيغي ان غرغور او امسيه ان كوحدان اي تهي جبهاد كسو دوشي ديگان النبادا سيدا دارتي ادنو موسن مرنبا وضا هادال كلاقلي دونين عيدا ما كاترسان عيدا كا غرغور اي تهو برتي تورغيكا ايا دورو كمالين الا صودافي وحاسيا بكلا دوغان اي ودهجين ديگانا كاترسان ماملكا waqti ahlo sunna ay dhankooda diideen inay ka baxaan magaalada Gurceel oo ay la wareegeen madaxda ahlo sunna ayaa magaalada Gurceel ku diyaarisay ciidamo u dhaxeeya 300 ilaa 400 askari oo u badan wadaadada daacad oo ah Sheikh Shaakir iyo Macallin Maxamuud waxaana laga cabsii qabaa in magaalada uu ka dhaco dagaal u dhaxeeya kooxda ahlo sunna iyo maamulka galmudug magaalada Gurceel ayaa waxa ka bilowday barakac xoogan waxaana magaalada ku haray xogaga ahlo sunna oo aad hubaysan oo kaliya warbixinada kalena inkasta oo laga reebay suurtagalnimada in la gaadho qaacido isku dhafan gaar ahaan sii socoshada weerarada xutiinta ee ay ku qaadayaan kabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudi Arabiya haddana wadahadallada ku saabsan madaxjoogada Riyad iyo Tehran ayaa gaaray heer horumar Sacuudi Arabiya iyo Iran ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed waxay isu jareen sanadkii 2016 balse dhowaan waxay yeesheen afar wareeg oo wada hadala kuwaas oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq kadib markii mas'uuliyiinta Baqdaad ay fariimo u gudbiyeen Tehran iyo Riyad in la soo afjaro dagaalka Yemen wada hadalada Saudiga iyo Iran waxay dhaliyeen su'aalo badan oo ku saabsan suurtagalnimada in la hormariyo xidhiirka ka dhexeeya 20-kii sano ee la soo dhaafay oo xumaa kadib milicsiga siyaasadda gobolka gaar ahaan dhibaatada Yemen oo Riyad ay si xun u saameysay weerarada filagada xutiinta wareega afraad ee wada hadalada Tehran iyo Riyad waxa xaqiijiyay mas'uuliyiin Saudiga oo sheegay in wareega afraad uu xajoodkiisa tooska u dhacay 22-kii September oo ay Hussein in wali ay jiraan heer isu soo dhawaanshaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Saudiga iyo markii ugu horeysay waxay xaqiijisay jiritaanka wada hadaladani Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Saudiga Faisal bin Farhan ayaa sheegay shir jiraayid oo ku qabtay Riyad isaga iyo wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga midow Yurub Joseph Borrell in wareega wada xaajoodyada uu yahay kii ugu horeeyay tan iyo markii madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi uu xafiiska la wareegay bin Farhan ayaa intaa ku daray marka laga hadlayo wada xaajoodyada dhinacyada Iran wareega afraad wuxuu dhabahaantii dhacay 22-kii September muusan cayimin goobta lagu qaban doono wareegga xiga laakiin Ciraaq waxay martigelisaa wareegyo dhowr ah oo ay ku jiraan wareegyadii hore waxa uu sheegay inay rajaynayaan in saldhig ay noqon doonto Ciraaq qabashada wareegyada xiga iyo sidoo kale gudagelida arrimaha muhiimka ah ee gobolka labada dal culadooda ugu xun waxay ka taagan tahay dalka Yemen halkaas oo 400,000 kun oo qof lagu dilay kumanaan kalena ay ku barakaceen inta kale erreer Yemenna ay ku nool yihiin silici ugu dambeeyay September 2022 waxaa loo arkaa mid ka mid ah bilihii ugu dambeeyay ee milishaadka xuutiinta ah ee meel gelisa Iran ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah xarumaha muhiimka ah ee Saudi Arabia iyo magaalooyinka la degan yahay waxaa loo arkaa in ay Tehran doonayso inay ku cadaadiso Saudi Arabia si ay horumar fiican ay uga sameeyso wada hadalada ay la leedahay inkasta oo dad badan ay rumaysan yihiin in wada hadalada tooska ah ee u dhaxeeya Saudiga iyo Iran oo yahay mid muhiim ah xasilooni ay ka gaaraan bariga dhexe iyo meelaha colaada haddana weerarada xutiintu waxay muujinayaan cagsigeeda khubarada waxay meesha ka saareen in wax horumar ah oo la taaban karo la gaari karo inta ay xutiintu ay weerarayaan kabayaasha dhaqaalaha ee Riyad qoraaga iyo cilmi baaraha ee ka soo jeeda dalka Yemen Nasir Xamduudi ayaa meesha ka saaray in wax horumar ah oo la taaban karo laga gaari karo durufaha hadda jira darteed wada hadalada Riyad iyo Tehran iyadoo loo marayo wada xaajoodyada labada dhinac ee dhowaan nasiib darro qofna ma arag waxa ugu yar ee loo baahan yahay si loo horumariyo farqiga u dhexeeya labada dowladood ee Saudiga iyo Iran iyo tanaasul ay la yimaadaan oo ay ugu weyn tahay weerarada xutiinta ee ku dhacaya dalka Saudiga maalin walba oo aan aragno iyo xutiinta oo isku dayaya in horumar military ay ka gaaraan gobolka Maqrib intaa wuxuu ku daray wax horumar ah lama gaari karo wada hadaladani haddii Tehran aysan joojin taageerada ay siinayso milishaadka Yemen.
ama ugu yaraan aysan ku qasbin inay joojiyaan fiditaankooda gudaha iyo dibadda marka laga reebo hadal kasta oo horumar ah wax kale maaha waa hadallo diblomaasiyadeed xogaheennan qaybta koobaad intaasaan ku soo gogobin doonaa intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono nabadgelyo